xanuunkan dadka qaarkoodu way isku arkaan, qofka wuxuu dareemaa jir xanuun, murqa xanuun, kalabaxdii oo xanuunaayo, seedihii oo xanuunaayo, mararka qaarkoodu madax xanuun, dabcan waxa waaye xanuun had iyo jeer ee isku arkaan qofka isagoo caadi ah, wax cudurra hore aanu isku ogeyn ama xanuuno badan oo hore ugu dhacay aysan jirin, balse mar walba uu dareemayo in murqaha, seedaha, kalabaxyada, madax xanuun uu dheer yahay, uuna isku arko muddo 3 bilood iyo in ka badan. Waxaa loo yaqaanaa fibromyalgia. Dhammaan asxaabta waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta nagu cusub, sabskraibka saara, intaydan ka mashquulin, hanaga hilmaamina. Middaas waxay ii tahay dhiirigelin, farxad iyo wanaag aan hore u socdo, mawduucyo fiicanna aan soo diyaariyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad u sharfan tihiin, aad waxaan idin rajaynaa wanaag iyo sharaf iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Anigoo ah Dr. Maxamed Liibaan Maxamed, maanta waxaan ka hadlaynaa marxaladda loo yaqaano fibromyalgia, in qofka uu dareemo xanuun joogto ah, qofka inuu ka cawdo madax xanuun, kor xanuun, jirgo, in seedihi ay xanuunayaan, kawaabiyo badan ee ku jirta jirkiisa, taasoo loo yaqaano fibromyalgia. Marxaladaas dabcan waxyaabaha sida tooska ah u keenay ilaa hadda lama hayo oo sida saxda ah u sababi karo, balse waxaa jiro in maskaxda bani-aadamka laga soo diraayo fariimo, dabcan fariimahaas oo ah in qofka jirkiisa sensitive pain uu dareemayo, xanuun qaarku xanuun uu ku taagan yahay. Dabcan sida saxda ah waxyaabahaas sababa cudurkan fibromyalgia ama marxaladan sida saxda ah lama oga. Qofka dabcan waxaa lala xiriirin karaa marka uu jiro fibromyalgia, in xanuun jirkiisa uu mar walba ku jiro, in maskaxdiisu dabcan fariimo ay soo direyso murqaha ama seedaha ama kalabaxyada ama neerfiyaasha hoose ee xanuun iyo dikaan ay dareemayaan. Marxaladan iyo calaamadahan waxaa lala xiriirin karaa marka clinical cases, inkastoo sida saxda ah root causes-ka ah ama waxa sababa aan la helin fibromyalgia, laakiin waxay noqon kartaa in ay la xiriirsan tahay cuduro kale qofka jirkiisa ku jiro, balse si sax aanan banaanku u soo bixin ama aysan banaanku u imaanin. Waxaa lala xiriiriyaa hadii jeer cudurada psychological disease-ka, cudurada maskaxda ku dhaco ama cudurada dhimirka. Sidoo kale waxaa kaloo lala xiriiriyaa hadii uu jiro waxyaabaha infectioniska jirka kusoo laabta oo habdifaaceedka jirka la dagaalama, kuwaasoo immune cells-ka ama antibody-ga hoos u yareeya, uusan jirki dabcan awood badan uusan jirin, qofkana uu dareemo mararka qaarkooda caajis, in fatiig badan uu yahay qofkan, qof iska caajisan uu yahay, qof dabcan uu yahay oo howlo badan aan qabsanin, oo guriga iska dhex jooga, walwal iyo fikir badanna uu ku furan yahay. Marka xanuunka fibromyalgia calaamadihiisu way tiro badan yihiin. Qofka hadba siduu u joogo waxa uu sheeganaa in qayb ka mid ah jirkiisa ay xanuunayso, in dabcan murqaha dhinacan oo kale inuu ku dhaho kabaabiya igaaga taagan, inuu ku dhaho murqihiya stiffness inuu qonaayo isoo dabcan adkaanaayo ama kaduudanaayo, inuu kuu sheego cagaha hoose inay hurayaan, dabcan madax xanuunkiisana uu joogto uu noqdo mar walba ee uu ku dhaho madaxa ay xanuunayo, dhinacan qayb ka mid a madaxa ay xanuunayo. Xanuunadaasna ayagana dabcan waxay sal ay ku hayaan ama la dhihi karaa psychological disease, in qofkan uu yahay qof cudurada dhimirka oo kale ku soo socdaan ama ay u qorsoon yihiin, sida stresska oo kale, cudurka depressionka oo kale, cuduro badan oo la xiriira psychological, naxdin badan qofkii uu dareemayo mararka qaarkooda, in dabcan ay jirto walwal badan oo ku jiro jirkiisa, hurdadii ay yaraato. Dabcana calaamadaha si sax ah oo banaanka toos umaysan imaanin, laakiin mararka qaarkooda qofka la wareysta ayaa wuxuu kuu sheeganaa inuu dareemayo calaamadahan oo psychological disease xagga maskaxda oo kale. Marxaladan fibromyalgia waxay u baahan tahay si gaara in loo daraaseeyo. Qofka waxaa isugu darsoomi karo in dhaqdhaqaaq badan uusan sameynin, in qof uu yahay caajis badan, gurijoog badan uu yahay, howlo badan aysan ku furneyn,
in qof uu yahay dabcan obesity ah ama cayilkiisa badan yahay dabcan bulshada marka loo fiiriyo cudurkan waxa uu ku badan yahay dadka fadhigoodu uu aad iyo jeer u aad u bata ama gurijooga ah sida hooyooyinka childbearing age-ku ku jiro waqtiga dhalmada sida hooyooyinka dabcan obesity-ga noqday ama cayilay gabdhaha guryaha fadhiyo had iyo jeer waxay sheeganayaan kor xanuun joogto ah madax xanuun joogto ah muruqihii oo xanuunaya sayidihii oo xanuunaya in dabcan hurdadii ay ku yartahay waxyaabahaas dabcan dadka ay u badan yihiin oo kale ayay ka mid yihiin dabcan waxay kaloo aad loogu sheegaa cudurkan inuu ku badan yahay fibromyalgia dadka la xanuunsan chronic cases-ka sida diabetica cudurada sokorta oo kale cudurka bresherka oo kale dhiikarka sidoo kale dadka dufantoodu mararka qaarkooda aadka u badan tahay ayaa waxay isku arkaan marxaladahan calaamadan fibromyalgia waxaa muhiima marka qofka in baaritaano guud loo sameeyo waxa sababay fibromyalgia in xanuunkiisa joogto iska noqdo qofkana muddooyin badan inuu dabcan uu ka cawdo in marxaladan kor xanuunka dhabar xanuunka habdhismeedka jirka oo dhan inuu xanuunayo uu ku leeyahay madax xanuunkiisa joogto uu noqday taasi waxay u baahan tahay baaritaan balse baaritaanada markii la sameeya had iyo jeer waxay noqon karaan negative yacni qofka waa laga weynaa waxyaabahan oo cudurada loo maleyni karo sida cudurada infectionka oo kale inuu jiro dabcan in laga qaada muhiim ah dhiigaga guud CBC-ga in laga qaada la arko dhiigga structure-kiisa qaabkiisa HB-giisa inuu yaryahay habdifaaceedkiisa jirka inuu yaryahay in habka xinjireynta dhiigga oo kale inay yaryihiin dhammaan markii laiskuda soo diro waxaa la arkaa in wixina negative ay yihiin sidoo kale in loo sameeyo baaritaanada xagga lafaha oo kale in cudurada rheumatismka oo kale in laga baaro osteoarthritis oo kale dabcan in laga baaro sababtoo ah xanuunkiisa wuxuu kuu sheegaa kalabaxyadaba inuu saameeyo dhabarka uu xanuunayo lugihii murqihii ay xanuunayaan kalabaxyadii inay xanuunayaan saas ayaa la rabaa in loogu daro in xanuunkan qeybaha lafahana si gaara loo fiiriyo waxaa kaloo muhiimah in la ogaado qeybaha neefaha in dabcan maadaama xanuunku uu qofku uu kuu sheeganayo neerfo hur badan inuu jiro kabaabyo badan ay ku jirto dhiigga in laga baaro taas ayaa keenayso marka loo imaado daaweyntiisa always dabcan waxaa la rabaa qofka supportive care in loo sameeyo xanuunkiisa wuxuu noqdaa xanuun muddo 3 bilood ka badan wuxuu u baahan yahay marka in si gaara loo daraaseeyo ugu horreyntii in la siiyo non-steroidal anti-inflammatory drugs daawooyinkan kor xanuunka iyo murqaha iyo seedaha kow in la siiyo in physiotherapy in loo sameeyo dabcan in uu qofka uu masaaj badan uu sameeyo oo korka loo daliigo qeybaha jirgo-a ama jir xanuunka haayo in qofka uu noqdo qof life style-kiisa wax ka bedela dadka uu u badan yahay waxaan soo sheegay inay ka badan yihiin dadka fadhigooda ee had iyo jeer uu badan yahay dabcan qofka subaxii oo kale markuu hurdada kasoo kaco inuu orod fiican uu sameeyo inuu jimicsi fiican uu sameeyo weliba jimicsiga dabcan loo yaqaano gigal exercise-ka oo balvic area-dan iyo murqaha seedaha qeybaha hoose aad ugu shaqeysiinayo inuu sameeyo exercise-ka oo kale dabcan yoogada oo kale oo murqaha iyo seedaha dabcan had iyo jeer inuu awood badan uu geliyo ayaa muhiim ah waxaa kaloo muhiim ah inuu iska yareeyo dabcan raashinka uu ku badan yahay carbohydrates-ka ama sokorta inuu bedelkooda uu isticmaalo waxyaabahan green vegetables-ka mineralska u badan yihiin markaan u imaano dabcan life style-ka markaan ka tagno aan u qeybta daawada oo kale waxaa muhiima qofkan in loo uu sameeyo painkillers fiican la siiyo xanuun baabiyaal non-steroidal anti-inflammatory drugs-ka sida naproxene ibuprofen diclofenac qaarkooda inuu isticmaalo muddo isbuuc ah sidoo kale daawooyinkan oo depression-ka in la siiyo ayaa muhiim ah tricyclic group oo loo yaqaano amitriptyline-ka sababtoo ah ayagu kuwaas waxay aad u qabanayaan muscle relaxant inay muscle contraction-kii murqihii stiffness-ka ahaayo aadka u adkaanayo qofku uu kuu sheegay inay aad u dibciyaan daawooyinka la siinayo waxaa ka mid ah amitriptyline-ka sidoo kale waxaa kaloo ka mid ah duloxetine-ka dhammaantooda waxay sameynayaan marka cell nervous relaxation uu dareemo inay dibcaan neerfayaashii cells-ka in qofkaas uu murqihiisa ay dibcaan ayaa la rabaa
dabcan daawooyinkaas wuxuu sameyni karaa habeenkii oo kale inuu isticmaalo, sababtoo ah waxaa badan ayagu side effectigus ayaa badan, inuu qofku lalabo uu ka dareemo, madax xanuun xoogaa yar inay imaadaan. Dabcan haddii qofka uu daawooyinkaas u isticmaalayna, waxaa aad loo sii sameeyaa in physical therapy uu sameeyo, in uu sameeyo exercise ama orod badan, inuu daawooyinka uu la qaato. waxaa kaloo muhiima qofka dabcan inuusan noqono qof iska macnaha xirxiran, inuu wada sheekeysi iyo habdhaqankiisi inuu bedelo, in qofku uu noqdo qof bulshada attractive ah, soo jiidan kara, dhexgali kara, la sheekeysan kara. sababtoo ah xanuunka haduu sii socdo, waxaa lala xiriiriyaa hore ugu soo hadarana cudurada psychological, cudurada dhimirka maskaxda ku dhaco, ayay markii dambe si toosa u keeni doonaan. anigoo ah Dr. Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin fiirsashada, dhegeysiga, la socyada, kelibyada aan soo geliyo. dhammaan waxaan idin leeyahay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.